السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستين صاحبتي في عنتهين ما أنت أنا قصة النوجلين محربة إنا محل دها أو أن إذين بهد عليو هرت مركو هرسو الله سبحانه وتعالى أقول هذي إنا ماشان صفرستو إذيك هدي أنا سكرات إسار لهنها ما كوسي سؤال هن إن أدي ما سنتهين لحد يكون سبسكرايبك وان قرني جزاكم الله خير وحاربة إنا نيشة مرك أنيجا dad badan aan fiirsadaa YouTube Soomaali badan aan fiirsadaa YouTube oo rag iyo dumar ah dadaan waxaa la bilowday sanooyinka hor markay bilaabayeen zero kasoo bilaabeen la bilaabay ilaa hadda waa daba jooga marka dadkaasi channelkooda siduu u socday siduu u weynaanayay waa la socday maalin kastaba waa la socdaa yani waa ku farxaa markay gaaraan 20 100 200 1000 ilaa ay hadda dadaa waxay haystaan half milyan 2 milyan 3 milyan haystaan waa la socdaa maalin kastana waa ku faraxsanahay in aan maxaa lahaa dadkaas aan support gareeyo maxaa la dhahaa marka idinkane waxaan dareemayaa saas oo kale inaad tihiin oo hore ay wadaan aad ay mahadsan tihiin qisadana maanta waxay ka dhacday dhinacaasi America waxa waaye nin oo iska maskiin ah oo maxaa la dhahaa gaari gacan ku gado hot dog waxay dhahaan rootigan iyo hilibka la isdhex geliyo cunaan ayaga oo ku iibiyo tuuga maalin u maaday tuugii wuxuu ka xaday oo ka boorsiisu ka xaday boorsada oo xaqiibada jeebka u jirto ka xaday wuu ka daba tagay wuu ka soo qabsaday boorsadii wuu ka soo cishtay laakiin ninka tuuga ahaa markuu boorsada xaday isla markii tuug clever ahaa wuxuu fiirsaday dhalashadiisa iyo magaciisa oo buuxo uu qaatay ninkii boorsiisu soo qaatay shaqadiisu iskaga noqday inuu gaarigiisa wax iskaga iibsado ninkaani wuxuu qaatay wuu cararay Colorado meel la dhahayo aaday wuxuu subsaday meesha laga soo baxsado ID-gu tagay ID-gu soo sameystay wuxuu sheegay magaciisa oo buuxo dhalashadiisa sheegay inuu meesha soo guuro sheegay marka wuxuu subsaday aqoonsi oo subsado buuxo wuu baxay wuxuu sameystay aqoonsigaas wuxuu ku gatay gaari ninka markay shakadiisa meeshaas marayso wuxuu sameeyay wuxuu og yahay jaagu uu qoray ninkan inuu feeg yahay oo laga daba imaanayo gaarigii meeshuu rabo ku aaday kadibna jidku iskaga tuuray sidoo u socday ninkii 3 sano ka soo wareegtay 3 sano wuxuu ku mashquulsanaa inuu ku noolaado noloshiisa inta ka dhiman ninka magaciisa William Woods inuu ku noolaado magaciisa wuxuu ku sameystay sida hore ogeedeen ID ku sameystay haddana wuxuu rabaa inuu ku sameysto dhalasho si oo wixiisa dhan ay ugu noqdaan complete wuu baxay wuxuu tagay meesha oo abtirsiimada laga suubiyo maadaama uu haysto magaci dhalashadii magaciyo buuxo iyo dhalashada haysto abtirsiimadii uu raadiyay wixii soo qaatay wuxuu sameystay inuu sameysto oo raadiyo dhalasho inuu sameysto dhalashada soo baxday markuu dhalashada helay oo isku toosay shaqo fiican oo raadsaday shaqo fiican oo helay gabar ay isbarteen gabadhii maxaa la dhahaa ee isguursadeen magaca oo William Woods ku guursaday magaciisa ma isticmaalayo wuxuu sameeyo kale sanooyina laga soo wareegay ilme uu dhashay cunugii wuxuu siiyay magaciyo siiyay oo William Woods ko siiyay arinta markay meeshaas marayso ba maxaa la dhahaa William Woods kaanito asigana wuxuu helay in la leeyahay bangiga intaas oo lacag lagu leeyahay waa baxyay bangigu tagay wuxuu yiri lacagta ay leedihiin maxaa waay lacagtan la sheegayo lacag ma qaatiye waxna ma sameeyay meelaha sanad iska jooga ahayd noloshiisa asiga noloshu ka dhacay nin nolosha ka dhacay waaye marna shaqooyin wuxuu iska helaa oo magaciisi ah oo yar oo meelaha oo miis wax lagu gadaa marna banaanka isku seexda ama saaxiibo la seexda waa nin nolosha ka dhacay marka ma bas dhibooyay laakiin qof meeshaan noloshiisa dhan ku nool wala soo baxay ninka waxa la yiri waxaan ka joojinayna mal adiga waxa leedahay mara caday maxaa cadeynaa secret numberka sheeg meelaha marka bangi waxa isku furan yahay wax adiga ku qaas ah oo secret haysataa oo u sheegaysid oo bangiga lagu fiirinayo ninkan marka wuu sheegi waay tuuga taaliyay meesha ka carar ala itaxal ninkii al raadiyay oo magac runta haysta al raadiyay waa la soo helay William Woods kale oo tuuga ahaa la soo raadiyay waa la soo helay waxa nin yahow meeshaanaytod bangiga qof rabaa inuu wax ka subsado ee say wax u jiraan adii soo sheegal dhay secretkii soo sheega asiga ana iska hooyo ninkan tuug waay wuxuu raadinaa ma aqaane haleega qabto ninkii waa la qabtay waa bil xirabo sanad iyo bara gaarshi lagu xiray tuugnimadaas u raadinaya daraadeed
alaa i xaal xaalkiisa oo saas u ahaa. Marka dambe ninkan doodoo bilaabay, wuxuu ogaaday inaad dokumentigiisa la isticmaalayo. Dood iyo dagaaloo bilaabay. Markii oo doodiisa loo adkeysan waayey, waxaa lagu sameeyey marka in oo maxaa la dhahaa isbitaalka oo madaxa la geeyo. adiga 5 bilood oo wuxuu ku jiray isbitaalka madaxa. weli wuu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay aniga ninkaanit waa la dhacoyaa, noloshayda qofaa dhacayso, qofkaan dhacoyo noloshaydana ha la ii raadiyo oo ha la ii qabto. ninkan weli markuu soo taagan yahay asoo sanad ibar xirnaa oo haddana isbitaalka madaxa la geeyey, 5 bilood oo xirnaa oo weli soo taagan yahay oo dagaal soo wado, maalin kasta uu leeyahay noloshayda waa la isticmaalayaa, anina waxaan wax ma ka ogi, ha la soo raadiyo noloshayda ku jiro. marka dambe waa la fikiray, waxaa la yiri waxaa la raadinaa aabihii ku dhalay, la raadinaa waa nool yiri aabihii oo sheegay meeshuu degan yahay, aabihii oo sheegay. ninka kalena waa la soo qabtay, asina waa la keenay, waxaa laga qaaday in DNA-gooda la isku fiiriyo. marka la fiiriyey, ninka runta ah wuxuu noqday ninkan darbijiifka u noqday oo William Woodska because aabihiisna wuu yaqaanaa, DNA-gana xataa aabaha ma la aaminaye, DNA-gana waxay isku mid noqdeen. kan marka kan inuu tuug yahay la ogaaday. 30 sano oo wuxuu isticmaalayay ninkan magaciisa, waa nin balaay qabo. ninkan magaciisa isticmaalayay oo ku guursaday oo ilmo ku dhalay oo ku shaqaystay oo bangiyo lacag kaga qaatay oo guryo ku subsaday oo nolol ku subsaday. marka ninkaanitood ilaa hadda wuxuu sugayaa xeritaankii iyo wixii oo laga qaadi lahaa. weli go-aan ma loo gaarin, maxkamadda uma soo gaarin. maxaa la dhahaa ninka kale intood oo runta ahaane William Woodska, asigane wuu nool yahay, wuxuu la nool yahay guri nin ay saaxiibo yihiin lahaa oo karavaanka dadka la dhahaa guryaha baabuurta taasuu ku nool yahay. nolol iska simbiloo wataa oo maxaa la dhahaa oo aan dhib ahayn noloshiisa. marka saaxiibayaal, intaasaan raba inaan ila wadaago maanta. aad iyo aad aa umahadsan tihiin. jazaakumullahu khayr. rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto, naxariistiisa waasacan noogu naxariisto. kulligeen misaan u dhannahay, idinka, annaga, waalidkeen, waalidkiin, waalidiinta muslimiin oo dhan, sidaan kulligeen u dhannahay. raxmada ilaahay oo waasace jannat alfirdows acla allah nagu geeyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.